taariikhdaas aan ka soo sheekeeyay horumarka waxa gaarsiiyay waa hoggaan Puntland. Waxa ay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale oo aan rajaynayno inay ka baxdo waa hoggaankaas mas-uulka ahaa oo dadkiisa u naxayay oo danihiisa ka shaqaynayay iyo dadkiisa ku kalsoonaa hoggaankooda oo horumarkaas la garab taagnaa. Waxaan aad ugu digayaa dadka danaynaya inay bulshadan burburiyaan, inay hoggaankeeda wiiqaan, inay dadka dhalinyarada ah ay ku kiciyaan. Waxaan munaasabahay in aan hoggaan uu fiican yahay Puntland baa daliil u ah. Waxaan qirayaa ninka ku heesay Puntland ku dayo inuu wax wanaagsan sameeyey inay nagu daydaan waxay munaasab ah. Ma aha in dadka la hareer mariyo, mana aha dadka in aan waxaan jirin u akhriyo. Aad bay muhiim u tahay in dalka horumarkiisa si midaysan looga shaqeeyo. Waxaana runtii caddaynaynaa inaana cid reer Puntland ay ka ogolaan karin inay nidaamkeeda burburso. Taana in hoosta laga xariiqo waa muhiim. Guul iyo gobonimo aan ii rajaynaya waa mahadsantiin.